magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir dib u heshiisiineed oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar wadanaya warbixintaasi noo haya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay ka daahfurtay shir dib u heshiisiineed islamarkaana ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa la sheegay in ay ku heshiinayaan beelaha horey hurgufta ay ugu dhex martay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana shirka horey u cilaamiyay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirada maamul goboleedyada u qaabilsan arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan qabaa anigu marka in loo baahan yahay su-aalaha in si dhaba hoosta loogu xariiqo, maskaxda la tuujiyo, tala wax ku ool ay soo baxdo, dabeedna loo baahan yahay in si dhaba loo wajaho waxa meesha ka soo baxa. Waa inaynu xog ururino, tala soo saaro, doodno, miiska wax dhigno, sidaan uga bixi lahaynna aynu tala ka bixino. Taasaa maanta hortaala hawl fududna ma aha. Waxaan rajaynayaa marka maalmaha soo socda in si wanaagsan arrintan looga farabuuxsado, aan waxba lala harin. Suugaam iyo dad doono inay baraarujiyo oo dhinacyo badan ka eega wayna ku dhex jiraan, dhinacyo badan baa arrinta ka eegi doonaa. Marka shirka waxaan u rajaynayaa guul iyo dadaal. Maanta waxay noqon doontaa in hadallo kala gedisan iyo khudbooyin kala gedisan oo dhinacyo badan oo kala taabanaya ay martidu meesha iyo madaxdu ay ka tiraahdo iyo dardaarana shaqada dhabtaana waxaan geli doonaa haddii aan laydmo maalmaha soo socda wixii loo gaaro berrito. Shirku wuxuu soo gabagabadoo soo xirmi doonaa haddii aan laydmo sabtida. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Muqdisho iyo gobolka Banaadir 17-kiisa degmo waxay idin leeyihiin ku soo dhawaada, aan iscafino, aana isisaamaxno. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay shirweynaheena ee wadatashiga qaran ee dib u heshiisiinta hannaanka dib u heshiisiinta ha guulaysto, ha miro dhalo, aan iscafino, aan isisaamaxno. Aad suugaanta nagu filneed inta culamada diinku akhriyeen halka ka sheegeen baa nagu filan. Ajendaha oo wasiirku soo jeediyey khubaro fara badan oo nooc walba leh cilmiga bulshada, midka diiniga iyo midka maadiga ayaa goobta joogta. Waxaan codsanayaa inaan maanta shirka la furayaa ee telefishinada laga arko ee madaxdu hayda aragtay inayna ahayn ay dhab idinka tahay inaad maalmaha loogu talagalay subax walba timaadaana waqtiga loogu talagalay xirtaan. Haddana dib u heshiisiinta maanta loo baahan yahay waa laba, waa mid siyaasadeed iyo mid diimeed. Ta diinta culimmada Soomaaliyeed waxaynu marti uga nahay inay isu yimaadaan ay inoo turjumaan oo turjumidda saxda golaha culimmada Soomaaliyeed ee diiniga ah ina siiyaan xiwaar furaan, la doodaan aragtida qaldan ee lasoo waariday ee lagu xalaashinayo dhiigga. Taasi waxa weeye sideebaa islaam ahaan aynu u heshiin karnaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa inta uu ku guda jiray ololihiisa doorasho waxa uu sheegay in dowladdiisa ay noqon doonto dowlad dib u heshiisiineed, iyadoona maanta ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ay bilowday dib u heshiisiintii horey uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga caalamiga Afrika, Kabul, Johar.